السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يال ميرول بأجكتين سودو وادا مركلي يو نو مركلي وحاوي أصحاب تقاليجة وحاوي ذا برنامج آت إيجيابي برنامج كاسو أدونك وحول باكر دعو وحكايا بياركي وحاربا شرم بوي كين أراش وصاحبه أو هدا إسكودو أو نآت إسكو أمن سن انتو صن شرم بوي نقوني فنان وين محاد عاي محونا سميه محانا صوب مقضي وحاوي فار وحلايا صوب بحي فار وحلقو ريو وحجري قف كمركو مقع يشتو وحو صوب بنيقا موخال أو مركو هري أو دو جيري معنو كفردين ايا وحو نقونا هدا انو معنو كفرديو صوب توقع داد ايا وحي صوب قبتين موخال وحر اسك دو بشار من بوي وقف ايو كين عراش بل هنداوانو موخال كان ادونكو حاوي دو انت جوكتت واحد أركينين ملا إلى ودي زمانه وحكى له أركي أدونك أنت يا بنفكو قدرته مركو حواي شرم باي راشس أبو رولكو كجيد إنه ثانة تايلو قلدن أحبا قلدة ها مركو عارو مقلقن أدو يقزل زي بل عن داونه إيش عليه إسخلدن وإحنا خلدن يانو نو خلدن إيه راكو أنك خليه شرم باي خطري ها وإيجا تلا ترام دولك إسكناف ترام دولك أبتا راشو waa iga tala araasho karaamo doolka cuntaayo ee karaamo doolka iska dhaaf waa hadal aad igiyaabi macnaha hadda meesh oo ku jiro jiingad waa balbiyeer ayalka xafad waa jeermiskeed ayal madina waaye waa ma adi markaas jiingadii waxa la sii jiray laakiin fanaa weyn la noqday waxa lagu dirtaa abo meel la dhaayo dabka agteed timjara uu qaliisan ku yaal hadda lagu jiro yaa adduu asa iska noqoto bal aan daawano أو قتل لا يوم أرى الدنيا. نموي وريا وصل علولي أتى على دم خان خان جيت أكو بيس تشر مبوي نموي وعي رأيس تاع دين كين عرش كين عرش واسو مبانا بلو خي بتشوس هس هذيك اللي هذا يسوس عارو أحدين أفريقيا معايا سوس واحد دائما إيرفانيو ورا شر مبوي عمل سوق الصونا ويسعى لابتا هذيك اللي في ساحب شر مبوي قرينا قلا مبنا ورايو لا إيه لا والله فنانك هستان وقتي أنا لسؤالي في قارن وقتي أنا ما كي قياس عاد وحوا لو أنكم تزيد تونكي لا لو أنكم تزيد تونكي حرياس وأنا كان سالي تونكي هبدو كتير صح وعي إن كان هستا حرياس على سؤال أساسي فنان سكر صون وعي مرك عاد وحوا الرأسه أت وضغينه يعني هستا دو قاعد ندامي منك سميه وقتي أنا لسميه في قارن ayaalka xafadan kala kicinayno yariska waxa way aaminsan waqtigaan la aaminsanay macna waqtiga wuxuu ahay ayaalka xafada dadku ugu caansan macna caan waxa jiro qof oo caana jiro laakiin social media la kicin laakiin laga yaqaan xafad u degan yahay taas waxa la yiraa aan xafadeed xaliya markuu wuxuu ahay aan xafadeed oo ay saaxiibtii ma bannu raayo ma la taare
dhalinyarada la yiraahdo macnaa waxa waa fiidiyooga halaas ku ekaa waxaan rabaa markii aan ka hadlo fanaanka mise qofka markuu magac leeyahay waxaa jiraan waxyaalo badan oo gaf badan uu sameeyey ama waxaa la sameeyaa in dib loo raaco muuqaalkan ayaa boost la soo dhahay la soo geliyey facebook muuqaal oo hore iskiga duubay isagoo timaha loo jaraayo oo xaafadiisa joogo xilligaas wuxuu ahaa fanaan iska xaafad laakiin maanta waxa waaye fanaan weyn oo aad loogu yaqaano adduunka dhan sababtoo ah ciyaalka tiktok oo aad ugu kala kiciyey sharmbay marka waxa waaye fanaan sidiisa banaankiis ku dhacay marka qofka markuu magac yeeshto waxaa jiraan muuqaalo anada muuqaalo waxaa jiraan hore u sameeyey berika maana lacala haddii madaxweyne aan noqdo mise ra-iisul wasaare aan noqdo waa ogaa cad macnaha ma layska rabo laakiin markii xiil weyn ku fadhiiso waxaa iga soo baxaya abuu muuqaalo kamaa wax loo noqday kana saanaa barraqaa la galaa sababtoo ah waxaa loo galaa maalin waxaa soo baxaya waxaa loo keenay arash ayuu hadda ka hor aad u aflagaadeeyey sababtoo arash markaas isagana fankiisaa kacsanaay heesiisa aada loo xiisaynayo arash waa jireen markaas dad isaga dhaliidaayo iyo dad isaga markaas taageeraayo marka waxaan leeyahay sharma boy waxaas waxa waaye wax mar hor tago waay wax tagaale tiigsamaad ma lahayn arash kuley waxaan jeclaa inu isunu qabanin laakiin dadaa muuqaalka iska soo nooleeyey ana aada yawaa qosla arash ha qaldan yaana lagu qaldan waxna ha qaldan waa hadal macnaha waxa waaye qosol ila noqotay soo dhahay saanaa tahay kanaa tahay barraq maantana isla joogaan waxaa laga yaabaa arash inuus muuqaalkaas wakhtigaas arkin laakiin hadda waa qasab wuu arkaa sababtoo socialka ku jiraa in la arka taas qasab waay marka waa dareemi kartiin qofka wax walba iska imaan karo oo dada hadda isaga wakhtigaas waxay ka eed fanfaniyay ka eed isaga wakhtigaas fanfaniya ka eed waa iska baashaalay ciyaalkaas iskaga qosolsaafkiis gadaasha dhan waxaa joogeen ciyaal baashaalay ka ahayd waa ognahay sharanbo inuu heeso badan isaga laabtiisa ka soo bixiyey sidoo hadda muuqaalku wacdiinahay weyna gadmeen wixii oo dhan way gadmeen heesii oo wakhtigaas uu sameynaya marka waxaa waaye fanaanka step step waay fanaaniin hadda waxaa jiro saan oo kaleeto ah laakiin weli soo kicin laakiin wakhtigooda ay soo kacayaan marka waxaan leeyahay fanka waxaa waaye sabar waay aa ujeediin hadda arash iyo sharanboyaadciyow jaq isku dheen macnaha mis dagaalan laakiin muuqaal mar hore eed waay kaas ma loo qabanayo laakiin hadda kabacdi xiskaana markaas waxaa waaye dagaal oo leefka leef waay laakiin sharanboy waxaa waaye fanaan oo hadda fanaan weynay ma samayn karo marka waxaa waaye qofka xilligaas waxaa laga yaabaa isa fanafan inay ka ahayd oo baashaalka eed uu iska raaxaysanayay oo ciyaal kaloo iskaga qosolsiinayay ana waa jirtay xilli saas oo kaleeta aan sameynayay oo mar fanaan weyn ku dhegnaayay mar fanaanad kale ku dhegnaayay waa ogeydeen saasoo kale ciyaalka macnaha markaas waxaa ahayn wakhtigaas waxaa la ahay aan xaafadeed waxaa la leeyahay jirtay aan xaafadeed marka haddana waxaa waaye isaga markaas wuxuu ahaa aan xaafadeed u ahay laakiin hadda wuxuu yahay aan social media baraha bulshada dhan meesha public iskugu imaadaan dhan nin laga yaqaano marka waxaan leeyahay arash iyo sharanboy maxaa kala qabsaday maxay isku dagaaleen waxay isku dagaaleen waxay tahay arash kuley markaas isaga fanaan ay ma u jawaabin mana fiirinayn laakiinse waxay ka aad fani iyo baashaal marka waxaan leeyahay asxaabay muuqaalada noocaas oo kaleeta hala soo sheer garaynin hala keenin sababto waxaa laga yaabaa saaxiibada inay mar kale isku dhacaan marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtay nabadgeliya